kulanti wacan oo wanaagsan daawad yahay halka muuqaalka TV waxaad ku soo dhawaataan barnaamijyadeena qodobada barnaamijkeena inuu ku eegi doono saaxiibyal waxa qayb ka Shiinaha oo qaaday talaabo military oo halis ah dunida oo cabsi ay ka taagantahay iyo Taiwan oo la godoomiyay maraakiibta dagaalka Mareykanka oo u dhaqaaqay Taiwan hadaba maxaa ka jira in ciidamada ugu badnaa ee boqolaal kun oo Shiinuhu leeyahay la keenay badda jasiiradda Taiwan la yiraahdo hadaba rasaas ayaa dhacaysa rasaas telteel ayaa la maqlayaa xaalku waa sidee halkee ayay wax ka bilaawdeen sidee wax yihiin waana sidee jawiga barnaamijkeena ayaan saaxiibyal ku faaqidi doonaa ciidamada military ee Shiinaha ayaa bilaabay inay sameeyaan dholatus military oo aan caadi ahayn kaas oo ay xir dholatusku qayb ka tahay inay ridaan rasaas nool nool oo ay ku ridayaan biyaha jasiiradda Taiwan sida uu sheegay telefishinka dawladda Shiinaha maanta oo Khamiis ah waxaana la sheegay in dholatuskaas uu socon doono maalmaha soo aadan ilaa axadda ayuu gaari doonaa lix saac markay tahay oo duhurnimo markaas ayaa la joojin doonaa rasaas ayaa dhacaysa xaalku ma sahlano jawiguna waa u qaldan yahay waxaana Taiwan ay isbidaysaa markan in ay u jawaabto Shiinaha balse waxaa ka daranba Mareykanka oo u jeheysanaya dhanka iyo Shiinaha iyadoo dholatusku uu bartiisa ka sii socdo xaaladuna ay halkeeda sii marayso durbaba waxaa la soo warinayaa warar aan wanaagsaneyn oo la xiriira xaaladda dunida dholatuskan waxa uu imaanayaa maalin kadib markii booqasho ay doonaysay in afhayeenka aqalka wakiilada Mareykanka Nancy Pelosi ay ku tagto jasiiradda iskeed u maamusha ee Taiwan ee Beijing ay u aragto dhul Shiinaha ka tirsan Saraakiisha Taiwan ayaa sheegay in dholatuskan uu yahay mid xadgudub ku ah shuruucda qaramada midoobay iyo sidoo kale in isla markaana Shiinuhu uu duulaanka ay ku qaadeen hawada sare ee Taiwan ayna caqabad toos ah ay ku yihiin hawada iyo sidoo kale badeeda xisbiga talada haya ee Taiwan ee maamula ee la yiraahdo Taiwan Democratic Progressive Party ayaa sheegay in Shiinuhu uu wado dholatus uu ku sameynayo marinada muhiimka ah iyo sidoo kale biyaha ay iyagu leeyihiin taas oo ka dhigan in marinbiyoodka ugu mashquulka badan dunidu uu caalamkana ay dariiqyada diblomaasiyadda ama duulimaadyadu ay xirteen taas oo dhaqan ahaan aan wanaagsanayn islamarkaana mas-uuliyiinta Shiinuhu ay ku xadgudbeen shuruucda caalamiga ah isagoo si kulul u cambaariyay dholatuskan iyo qalabkan qaabkan loo isticmaalay ayuu afhayeenka golaha wasiirada Taiwan u sheegay in websaydyada wasaaradda difaaca ay markan wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxtooyadu ay soo saareen koox jabsatay Pelosi oo ah qofkii ugu horreeyay ee heerka sare ee Mareykanka ee booqda Taiwan muddo 25 sano ayaa ammaantay dimuqraadiyadeeda waxayna ballan qaaday taageerada Mareykanka iyadoo intaasi ku dartay in carada Shiinuhu aysan ka joojin doonin ama aysan ka joojin karin hoggaamiyeyaasha adduunka inay u safraan Taiwan Shiinaha ayaa u yeeray safiirka Mareykanka ee Beijing si ay ugu mudaharaadaan ama ay uga soo horjeestaan booqashada Nancy Pelosi ay ku tagtay Taiwan dhinaca kale tariska ciidamada badda ee Mareykanka ayaa sheegay in markabka diyaaradaha xambaara ee lagu magacaabay USS Ronald Reagan uu ku wajahan yahay biyaha dhinaca koonfur bari ee Taiwan markabka USS Ron oo iyo kooxdiisa weerarada fuliya waxa ay ka shaqeynayaan badda Filibiin waxayna wadaan howlgalladooda caadiga ah waxayna qorshaha ugu jiro howlgal qayb ka ah roondada caadiga ah ee markabkan oo uu ku taageerayo sidii xor looga dhigi lahaa ayna u furnaan lahaayeen biyaha Indo-Pacific loo yaqaano ayaa lagu yiri war maanta ay soo saartay ama uu soo saaray afhayeenka ciidanka badda ee Mareykanka si kastaba labada dal ee quwadaha waaweyn ayaa marar badan hanjabaado isku mariya hawada iyadoo oo fariintana ay tahay mid aad u adag oo naxdin gelinaysa dunida oo dhan maadaama xaaladu ay aad u adag tahay iminkan waxaana la soo warinayaa in durbaba dadaalladaasi yihiin dhammaantood kuwa meesha ka saaraya dhibaatooyinka Shiinuhu markan wuxuu isku halaynayaa awoodda ballaaran ee uu haysto waxaana uu garab ka haystaa Ruushka maadaama uu Ruushku laftirkiisa ku taageeray xaaladda Ukraine iyo dhibaatooyinka baan ee ka taaga waddanka Ukraine. Xaaladda ayaa adag hadda Mareykanku waxa uu qaadi karaa tallaabooyin aanu macquul ahayn in la eegto ama la fiirsado taas oo dhibaato weyn ku noqon karta. Dhanka kale haddii wararka kale aynu eegno ee la xiriira xaaladda Ukraine oo aan ka soo laabano xasaradan dunida ka taagan warshadda nuclearka lagu sameeyo ee waddanka Ukraine ayaa la soo warinayaa in ay faraha ka baxday maamulkeeda warshad aad u weyn oo lagu sameeyo tamarta nuclearka oo ay qabsadeen ciidamada Ruushka duulaanka ay ku galeen Ukraine ayaa gabi ahaanba faraha ka baxday sida uu sheegay madaxa hay'adda arrimaha nuclearka u qaabilsan qaramada midoobay Rafael Grossi oo ay waa soo xigatay wakaaladda wararka EBI ayaa sheegay in warshadda Subursashiya ay u badan tahay ama u baahan tahay dib u eegis ee dayactir ballaaran in lagu sameeyo waxyaabo badan ayaa socda oo aanu loo baahneen in ay ka socdaan meelo
u dhow warshadda nuclearka lagu sameeyo ayuu yiri. Warshaddan oo ah tan ugu weyn qaarada Yurub ee awoodda nuclearka ayaa si halis leh ugu dhow dagaalka ka socda waddanka Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa horaantii isbuucan Ruushka ku eedeeyay in warshaddan oo ay la wareegeen bishii Maars ay u adeegsanayaan saldhig military oo ay weeraraan ciidamada waddanka Ukraine. Saraakiisha dawladda Ukraine ayaa sheegay in Ruushka ay ciidamo geeyeen warshadda ayna qalabka militariga ku keedsadeen gudaha dhismaha warshadda oo ku taala meel u dhow wabiga Dnepro oo mara waqooyiga waddanka Ukraine. Balse mas'uulka dawladda Ruushka geysatay ama mas'uulka halkaasii ay geysatay ee gobolka ayaa wakaaladda wararka Reuters u sheegay in ciidamada Ukraine ay hubka yarar galbeedku ay siiyeen ay ku weerareen warshadda oo ay burburiyeen. Yevgena Balitskaya ayaa sheegay in saraakiishu ay diyaar u yihiin in ay tusaan hay'addu uu hoggaaminayo Mr. Grossi oo ah hay'ad caalami ah oo tamarta atomikada ah sida ay Ruushku u difaacayeen warshadda halka ciidamada Ukraine ay weerarayeen sida uu ku eedeeyay. Markii ay military Ruushku la wareegeen warshaddan, waxaa cara caalami ah dhaliyay madaafiic ay ku duqeeyeen dhismayaal waaweyn. Warshadda nuclearka ayaa weli shaqeynaysa, waxaana ka howlgalaya shaqaale ku dhashay ama u dhashay waddanka Ukraine, halka ay Ruushkuna maamulkeeda gacanta ku hayaan. Madaxan ama ninkan Grossi liraahda ee qaramada midoobay dhanka atomikada u qaabilsan shir jiraa'idda uu ku qabta xarunta qaramada midoobay ee magaalada New York ayuu ku yiri xaaladu waa mid aad halis ugu jirta, waxaana lagu xad gudbay qod waa god kasta ama qod kasta oo ku saabsan ilaalinta amniga nuclearka, mana aqbali karno in ay arrintaasi sii socoto. Waxa uu mas'uul ku sheegay in uu isku dayayo sidii uu u diyaarin lahaa hawlgal sida ugu dhaqsaha badan uguna macquulsan loogu booqan lahaa warshadda, balse arrintaas ayaa u baahan inay ansixiyaan Ruushka iyo Ukraine labadaba. Sidoo kale waxaa fasax looga baahan yahay waaxda ogolaanshiyaha qaramada midoobay maadaama ay jirto halis ka taagan gobolka la booqanayo ee la aadayo. Bishii Juun ee sanadkan hay'adda nuclearka u qaabilsan dowladda Ukraine ayaa sheegtay in xukuumadda Kiev aysan casuumin hay'addan booqasho kasta oo noocaas ahna ay xaqiijinayso sharci ahaanshaha joogitaanka Ruushka. Isbuucan Grossi ayaa sheegay in isaga iyo kooxdiisaba ay u baahan yihiin ilaalo haddii ay gaaraan warshadda Zaporizhzhia, taasoo micnaheedu yahay in ay wada shaqeyn dhex marto Ruushka iyo Ukraine. Waxaanu ku codsanaynaa labada dhinacba inay ogolaadaan in la fuliyo howlgalkan, ayuu yiri. Ukraine ayaa Ruushka dhowr jeer ku eedeysay in warshaddan ama warshaddaasi gambaad ay ka dhiganayaan halis aad u weynna ay ka dhalan karto in waxyeelo ay gaarto warshadda oo ay ku jirto sunta wax gumaadi karta ama dhibaatada geysan karta. Sanadkii 1986-meeyadii waqooyiga Ukraine waxaa ka dhacay musiibada nuclearka ee ugu darneed caalamka kadib markii uu qarax ka dhacay warshaddan Chernobyl la yiraahdo. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale isla warshaddan qabsaday wax yar kadib markii uu bilowday dagaalka Ukraine oo qarxay 24-ka Febraayo. Guud ahaan saaxiibyaal, halkaas aynu ku soo gabagabeynaa barnaamijkeenna. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono saaxiibyaal nabadgelyo.